maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si rasmi ah furaha u wareejinayno guri 15 lagu dhuftay 20. Jiilka labaad ee mashruuca Billy ayaa guriga abaabuli kara ee shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha Billy Home Repair Construction and Service ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigtay kulan furo wareejin ah kadib guryo si cajiib ah ay ugu dhistay deegaanka Darsalaam iyo Chris Valley. Shirkaddan oo ku caan baxday dhismayaasha guryaha iyo mashaariicda kale sida naqshadeynta qorxinta guryaha iyo jidadka ayaa maanta labo muwaadin ku rajisay guryo si cajiib ah ugu dhistay Muqdisho muddo gaaban gudahood. Injineer Bille Maxamuud Dhoore oo ah aasaasaha shirkaddan ayaa gurigan idin muuqda oo ka kooban 5 qol, 3 musqulood, jiko iyo baakin wuxuu ku wareejiyey Caashe Barqab Xasan oo ka timid dalka Denmark. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si rasmi ah furaha u wareejinayno guri 15 lagu dhuftay 20 oo ay leedahay ka kooban 5 qol, 3 musqulood, jiko iyo barando ay baarkin oo ay leedahay walaashay Caashe Barqab oo nooga timid Denmark nooga timid. Waxay ka mid ahayd dadkii soo raacay mashaariicda Bille ayaa gurigaaga Bille karo si rasmi ah maanta inaan furaheeda ugu wareejino sharaf ayay noo tahay walaashay Caashe. Waana qadarin iyo xushmad gaar ah u hayna iyo sida ay noola shaqeysay iyo sida kalsoonida leh ee ay ku soo dooratay Bille Home Repair and Construction Service sida ay kambanigan ku soo dooratana sharaf ayaa uga hayna. Waa mahadsanta. Caashe Barqab Xasan oo furaha guriga lagu wareejiyey ayaa injineer Bille ugu mahadcelisay sida amaanada leh oo ugu dhisay gurigan ee cajab geliyey qaab dhismeedkiisa. Waxaa maanta farxad ii ah guriga Bille injineer uu ii dhisay furaha maanta laygu wareejinayo. Maxaa la dhahaa, anigoon aqoon guriga u lahayn ayaa waxaan ku arkay social media iyo wasaabyada, sidaabaan macnaha aan u soo raacay uguna imaaday. Sidiibu haddana maaragtay igu soo dhaweeyey maasha Allah, guri qurux badan oo tayo leh ayuu Bille maaragtay aan ka gudumay run ahaantii, oo aad iyo aad aan ugu farxo. Run ahaantii shaqaale macaan, maxaa la dhahaa injineerada yaryar ee guryaha ka shaqeynaya, I don't know magacyadooda, waxa loo yaqaano dad maaragtay cajiiba ayaan kala kulmay. Siiba mahad yare injineerka yar ee mahad la dhahayo maasha Allahu tabaarak. Wallaahi haddii aad juhdi geli lahaydeen iyo haddii aad maaragtay waqti aad u siin lahaydeen naftiina iyo gurigiina, wixii Bille lahay kulley Bille ay shirkadda Bille ayaa macnaha ku Bille kartaa run ahaantii. Sida aan u arkay aad iyo aadna waa ugu qancay qiimo ku jabiya, qiimo ku raali geliya maaragtay, ood aad naftaada ugu maqsuudaysid. Run ahaantii qeyra ayaa iqabatay markuu guriga furiisa ugu wareejiyey. Run ahaantii weli maan arag injineer noocaan oo kaleeta ah. Wallaahi inta uu guryaha ku dhisaayay iguma dhisin aniga, been ma idiin sheegaa. Muxuddiin Diini oo kamid a macaamiisha shirkaddan ayaa isna lagu wareejiyey furaha guri si cajiiba ugu dhisay injineer Bille Chris Valley. Injineer Bille ayaa sharxaya qeybaha dhismaha gurigan. Walaalkay Muxuddiin Diini oo kamid ah macaamiisha shirkadda Bille Home Repair wuxuu mashruuc gurigiisa oo kamid ahay adeega programka Bille guriga Bille karo kamid ahay, weli wuxuu kamid ahay jiilka labaad oo kamid ahay mashruuciisa. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan dhammaanteen inaan wada joogno munaasabadda furo wareejintiisa. Guriga Muxuddiin wuxuu ka kooban yahay 4 qol oo jiif ah, qol fadhiyo weyn, 3 musqulood, jiko, barando iyo qeyb beerkin ah iyo gardenkeedu ka kooban yahay. Wuxuuna ku fadhiyaa 15 lagu dhuftay 20 la falgeli karo. Wuxuu leeyahay grow grill ku wareegsan oo difaac fiican leh. Weliba gurigan wuxuu guriga dheer yahay, wuxuu leeyahay hiitaro sidaa usoo qaad aragteen suuliyashiisa hiitaro standard u leeyahay iyo jikadiisa ku xiriirsan oo ka qayb qaadanayso marka fayadhowrka. Ugu dambeyntii Muxuddiin Diini ayaa ugu mahadceliyey injineer Bille qaabka uu dhisay gurigan oo uu milkiyey. Aad aan ugu faraxsanahay gurigan dhismihiisa si sidaan ugu heshiinay iyo hirgalay. Waa u mahadcelinaa shirkadda Bille, aad bay u mahadsanyihiin. Runtii waxaan ku doortay shirkadda Bille wax badan aan salasoo shaqeynaynay, annagana waxaan ku dooranay dhismihii badnaa oo aan uu sameynayo wax badan aan salasoo shaqeynaya asigoo shirkad badan, shirkad gaar loo leeyahay la shaqeynayo iyo asigoo shirkadiisa la shaqeynayo. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
marka uu ku soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya waydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus